madaxweyne xaaf ayaa sheegay in dad loo soo xiray ku dhowaad 10 ruux oo rayid ahaa oo xalay lagu diray dulaedka magaalada gaalkacyo iyadoo dhinaca kale maamulka koonfur galbeed uu galmudug ka dalbaday in si degdeg ah ay uga hadasho cadaaladdan ay u horkeento maleeshiyadii dilalkaasi geystay dowladda soomaaliyana waa ay ka hadashay arrintan wararkii ugu dambeeyey rijaal cabdi ayaa faahfaahinay kadib markii kooxo hubeysan xalay magaalada gaalkacyo iyo xarunta gobolka mudug ay ku dileen 13 ruux kuwaasoo ka soo jeeda deegaanada maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa arrintaas waxaa siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dowladda dhexe ee soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka galmudug kooxda oo ahayd maleeshiya oo hubeysan ayaa ka carootay sargaal ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda galmudug kaasoo xalay lagu dilay bartamaha magaalada gaalkacyo waxaana la sheegay intaas kadib inay weerar ku qaadeen dad shacaba oo deganaa xaafad ka mid a magaalada gaalkacyo halkaasna ay ku dileen 9 ruux sidoo kale waxaa la helay meydadka 4 ruux oo kale sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka galmudug ee ku sugan magaalada gaalkacyo iyo xarunta gobolka mudug xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa falkaasi cambaareeyey waxaana ay ku tilmaameen mid wuxushnimo ah oo lagu dhibaateeyey dad shacaba oo aan waxba galabsan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ah madaxweynaha 9 ruux oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay magaalada gaalkacyo qeybta galmudug ayaa sheegay in guddi xaqiiq raadin ay u dirayaan magaalada gaalkacyo sidoo kalena maamulka galmudug ay ka dalbanayaan in baaritaano si degdeg ah lagu sameeyo ciddii falkaasi ka dambeysay sidoo kalena cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilka dadkaasi shacabka ah oo gaarayay 13 ruux oo lagu dilay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug maamulka galmudug iyo odayaasha dhaqanka galmudug iyo siyaasiyiinta reer galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa waxaanan ka filayn in ay tahay si kastaba ha ku timaado waxaan oga fadhinaa inay jawaab degdeg ah naga soo siiyaan arrintaas oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan taasaan oga fadhinaa dadka maamulka galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed geela ducaale xaafo oo safar shaqo ku jooga magaalada nairobi caasimadda waddanka kenya ayaa sheegay in ciidanka amniga magaalada gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyadii hubeysneed ee ka dambeysay dilka dadka shacabka ah loogu geystay magaalada gaalkacyo madaxweyne axmed geela ducaale xaaf waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono ciddii ka dambeysa falkaas oo gacanta ciidanka booliiska ku jirta isagoo sidoo kale tilmaamay in kooxda weerarka geysatay ay ahaayeen koox ka carootay sargaal lagu dilay bartamaha magaalada gaalkacyo sida arrinta kale oo dhaawada kale oo aada iyo aada u foorxun oon aada uga tafsiirayno dadkii helay dadkaas ka geeriyooday kuwii dadka laayayna kulligood waanu soo qabanay cadaaladaan la hogeli doonaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan meeshii o dhan baa waxay noqotay meel dhinac walba argagixiso ka ah oo runtii dadkii waayaaban yihiin in muddaha oo 2 sanadood ku dhowdhoweyn maalan ku noolaayeen waa arrin uguba oo nagu cusub arrintaasi taa hore uguba ahayd oo iyada lafteedii maaragtay aada aanu la daala dhacay ayaa xala middaana dhacday middaana insha allah mardaba dib uma dhici doonto dadka falkaa galada cadaalada xogeyn doonaa insha allahu tacaala dadkaasi markii xalay la dilay ninka ayay waa dadkii u dhawaaday dadkii ku weynahay oo saasay ku dhinteen si khalada oo aada iyo aada u foolxun baana maaragtay loo laayay dadkiina markii dambe kulligood waanu soo qabanay koo badan ay haysayna waa laga marka waa un arrin lafteeda uguba oonaan weligay arag waana ku dadaalaynaa sidii maaragtay cadaalada loo ogeyn lahaa dadka ayay ah kuwo badanna waa hay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareey oo ku hadlayay afka dowladda soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada gaalkacyo isagoo sheegay in dowladda soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto sidii dembiilayaasha gacanta lagu soo dhigi lahaa islamarkaana cadaaladda loo marsiin lahaa dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada gaalkacyo iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga dhuusamareeb ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa waa ficilo
runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddo badan dhibaataysna waa ficillo aan sharci Islaam u banaaneyn iyo sharci bini aadamka oo ku dhaqmo wada nool aan ku dhaqmeyn oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed walaalaha isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisa ku nool oo waxba galabsan baarisna marin diigiisa lagu daadiyay oo lagu dilay waxaan ballan qaadinaa dawlad ahaan annagoo kaashanayna hay'adaha dawladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada annagoo kaashanayna culimada dadka wax garadka ah ee Soomaaliyeed in ficilkaas lagu sameeyo baaris laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono waxaanu taasi u dirayna qoysaski iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa sheegay in uu kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada gaalkacyo mas-uuliyiinta galmudug isla markaana uu filayo in cadaaladda la horkeeno dambiyeyaasha madaxweyne waare waxa uu sidoo kale tilmaamay in falkaas uu aaminsan yahay inaysan geysan shacabka ku nool deegaanada maamulka galmudug laakiin ay jiraan koox doonaysa inay isku dirto ummadda Soomaaliyeed kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka laayeen si ay isugu diraan shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo weliba Galmudugga dhacdadan ayaa maanta si weyn u qabsatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaana si weyn loo hadalhayaa sababta keentay in maleeshiyada hubaysan ay toogtaan dadkaas shacabka oo ahaa dad ka shaqaysan jiray magaalada Gaalkacyo isla markaana ka yimid qaar ka mid ah gobollada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faahfaahin waxay ka soo baxaysaa qaraxyo maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho qaraxyo waqtiyo isku dhow dhacay ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana qaraxyadan ay ahaayeen kuwo daqiiqado kooban ay u dhaxeysay qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgooyska sayidka goob ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya isla markaana laga ilaaliyo golaha shacabka waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qaraxa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaana sidoo kale halkaasi ku yaalla wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga oo degan dhismaha xaruntii Oto Oto oo ku dhow masjidka isbahaysiga Islaamka waxaana sidoo kale dhowr tilaabo bartaasi kontrool ay u jirtaa xarunta golaha shacabka oo xilligu qaraxu dhacayay ay baarlamaanka xubnahooda ay ka soo baxayeen xarunta maadaama kulanka maanta ay yeelanahayeen xubnaha baarlamaanka uu baaqday kooram la'aan qof ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ayaa saxaafadda la hadlay qaraxaasi kadib waa maxamed cali xuseen ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka banaadir meeshaan qaraxa ka dhacay daar waxaan qaadnay saddex qof oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabi ka u tahay waxaan geynay isbitaal madiina gargaarka degdegaan geynay maya dhimasho qof kale meesha yaalla laakiin maanaan qaadin anaga oo miid ah markaas kii uu horey meesha maanaan ka mid tahay garahan ambalaas siinan saddex qofoodna ma qaadin ambalaasika loo kula shaqeynayo maayo dad kale qaadeen maka tiraha ma gaabtiri isku celiska maqaasiliga oo qaraxan kasaaro wallaahi inii uu qiyaastan shegi karo markaas anaga saddex qof oo aan qaadnay hal qof oo miid ah yaalla ambalaasi kalena waa joogeen amin ambalaas iyo ambalaasi badanaa joogay walaanqeer gargaarka degdega laanqeerta cas iyo waxba joogay ambalaasi kala joogay oo meelo gurmanaya ambalaasyada waa badan yihiin dariska ciidanka booliska soomaaliyeed oo goor dhow xaruntooda dhexe ee magaalada muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey waxana ay sheegeen labadii qaraax ee maanta ka kala dhacday meel ku dhow isgooyska kilometer 4 iyo sidoo kale isgooyska sayidka ee magaalada muqdisho ay ku dhinteen ilaa iyo 9 ruux tiriyaa ciidanka booliska soomaaliyeed bashiir cabdi maxamed ameriko ayaa saxaafadda sidaasi u sheegay waxaa ka dhacay laba qaraax oo isxigeen magaalada xamar kan koowaad uu ka dhacay qaalada siidka ayaa meesha la yaabo masaajidka
قرح اللباد أيوة مقدّع أجار كهوتيل أفريق جارهان ملو دوبرت مفروغ ودور إيبوكا وحاكو انتي نيكي جاري قد قرحا بذرقليه يكي للسعودي وكدا وعمي وعيدك بلس قد ايك عمك وعيد وغدا قرحا لبدا جاري قرحا شدي وحاكو الرئيس جوغي لبدا با عيدك مرضي وفي السنة فسد كجوجيا مد وحلوية مد فرحدة سيد هي حقودة الغرب العربي لابد خطوك قلي أنك سوف كل لبعضنا اللوغة دي سين وحبو قرحي ليش هذا نفسه الشريعة هي الدقين كان وقضاء الدور فرحدة سيد وكانتو وحي قيستي خساري قيستي خساري وحي قيستين طريقة عيدة مدى بوليس كسوماليات بشير عبدي محمد أمريكا أيوها دان دي بقول لها بنو ركي لحريري دلكي دل ودريد كي كدع عاي كونفورتا مقالة دا قال كعيو ما انت وحا يقو ناس يا بو ينكل دوانو قهد لي حل بان ندا قراها شعبك يا سناترا دا أغل كسري بارلمانك أحمد تيفو أيا فافايني xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka ee aqalka sare ayaa codsaday in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid si weyn looga naxo isla markaana loo baahan yahay in maamulka Galmudug ay gacanta ku soo dhigaan kooxaha dalkaasi ka dambeeyay waxa ay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay baaritaan dheeraad ah in lagu sameeyo dadkaasi oo ay dileen maleeshiyo hubaysan oo ka careysan sida la sheegay sargaal xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ugu horeen taasi u diray ehelada dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaan waraan maqlay oo soo gaartay faaka maaha waraan fiicneyn waadiyad u xun oo dad badan ku dhinteen dad masaakiina oo waxay galabsadeen jirin magaciina waan ku taxseenaynaa horta ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa inayna fidna kale halkaa inaga sii raacin ee dadka Soomaaliyeed ay saxakameeyaan oo ay noqdaan dad ka bogsooda wax badan oo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulka Galmudug ay si adag uga jawaabaan sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan dadkii falkan ka dambeeyay waxa ay sheegeen xildhibaanada qaarkood in dadkii ka dambeeyay dilkaasi aysan matalin maamulka Galmudug balse ay yihiin dad damiir laawayaal ah waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah sharciga loo horkeeno bismillaah inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun halkan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay tacsiintii raayile u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ee senatarada waxa ay cambaareeyaan falkaas fooshaxun ee meesha ka dhacay waxa ay rajaynayaan in si degdeg ah wax looga qabto ee dhibaatooyinka dhacay laga garaabo isla markaana mas'uuliyiinta deegaankaas iyo shacabkoodu isku duuban arintaas ay ka garaabaan Galmudug waxaan u baaqaynaa dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkaas sameeyay in ay gacanta ku soo dhigaan oo ay shariicada hor keenaan maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraahdaa akhyaar waxay safoofsan baa u soo hoydo ma aha Galmudug oo dhan inay muxuu ahaa hawshaas ka taliyeen ma aha Galmudug oo dhan ma taqaan hawshaas inay ka wada qayb qaateen ma aha niman ardaal ah oo yaa falkaas sameeyay looma nisbeyn karo marka Galmudug looma nisbeyn karee dad xun baa loo nisbeynayaa dadkii sameeyay dad xun bay ahaayeen waxaan la soconnaa reer Koonfur Galbeed bay dhabay in baawr ruuq qarxiyay konton qofoodiin ka badan ay ku dhimatay arigixisaduna ay salaheen deegaan gooniya dibkii walaalaha sadex koor loo geystay in loo nisbeeyo la yiraahdo muxuu ahaa adinka nin arigixisad dishay oo cidow yahay aan la aqoon in walaalaha loo laayo loo xasuuq runtii aadan ugu xunahay qaasatan hadaan reer Galmudug nahay tii horena waa u istaagnay tanna insha Allah biidnillaah waa u istaagaynaa maantana dadka laga senatarradii iyo xildhibaanada Galmudug laga soo doortay fadhiyay leeyihiin waxaana jecelnaa biidnillaahil kariim in arrintaas sharciga la horkeeno dhacdooyinkaas dadkii geystay labada dhinaca
saraakiisha ciidanka maamulka galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijiyay in dilkaasi dadka u yimid kadib markii kooxo hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda maamulka galmudug isla markaana dadka deegaanka ay ciirsadeen laba kamid ah kooxii dilka geystay kadibna gurigii ay galeen laga soo saaray 10 ruux ayna dileen 9 kamid ah koox deegaanka ah oo ka arisan dilka sarkaalka nabad sugidda maamulka galmudug ka tirsana sida wararka qaar ay sheegayaan isla aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay in ay heer gabagaba ah marayso xallinta ama dadaalada lagu xallinayo khilaafka kala dhexeeya aqalkaasi golaha shacabka Cali Xasan ayaa faahfaahinay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in madaxda dawladda ay la yeesheen kulan lagu wada hadlayay khilaafka ka dhex jira labada aqal ee baarlamaanka waxa uu sheegay gudoomiyaha in gudoomiyaha golaha shacabka ay si gooni ah isku arkeen ayna ka wada hadleen khilaafka jira iyo sidii loo xalin lahaa waxa uu intaa ku daray in kulankii ugu dambeeyay ee lagu xalinayo khilaafkaasi ay caawa wada yeelanayaan madaxweynaha iyo labada gudoon ee labada gole ee baarlamaanka khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay waxa weeye baarlamaanka soomaaliyeed laba aqalku ka kooban yahay labada aqal hadday wada shaqayn waayaan ee sharci samaysnaya ma jiro hal aqal keligii sharci ma sameeyo arrintaas salka waa ka wada hadalnay xalkiina waa la gaarayaa waxaan isleeyahay caawa guddoomihii golaha shacabkana waa saragnay arrimahaas waa ka wada hadalnay waa isla soo dhaweynay caawana kolka gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu arrintaas kolkaas halkaasay maraysaa dhanka kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa waxa uu eedeen u soo jeediyey dowladda dhexe iyo maamulgoboleedyada waxa uu sheegay guddoomiyaha in dowladda dhexe iyo maamulgoboleedyada dalka aysan aqoonsigiisa si dhaba u siinin aqalka sare maadaama uu dalka federaal yahay inkastoo aan anigu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe labaduba aqalkan aqoonsigiisii ayna dhagahaanu siinin laakiin ay tahay lagama maarmaan inuu aqalkan mar haddii la yidhi dalku waa federaal waa qasab inuu yeesho laba aqal marka waxa weeye anigu warbixintan hadda idin siinaya maanta intaasaan ku koobayaa waxayse noqonaysaa bal berrifo le shirkana uu socdaay natiijo inay soo bixi doontaan qabaa ogolkaanu berri isugu imanay waxaa in muddo aan soo jiray khilaaf xoogan oo ka dhexeeyay labada gole ee baarlamaanka kaas oo hakad geliyay wada shaqayntii ka dhexeeyay golaha shacabka iyo aqalka sare